haddaynu tagno oo doonno inaynu soo ururinno waxa weeye namuudajyadii iyo tusaalayaasha nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam gobonimadiisa kama dhammaanayno. Nin reer miyiga u yimi, markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, waxisii adhi buuxiyo laba buurood dhexdooda ayuu siiyey. Markaasuu tegey, tolkiibuu ku noqday. Markaasuu wuxuu ku yidhi, tolweyna u maqla wardiinta islaamka ee wanaagsan qaad. Nebiga maxamed ahee diintaa ku baaqaya wuxuu bixinayaa bixin aan dib looga baqaynin, saboolnimo iyo faqri aan looga baqaynin ayuu bixinayaa diinta qaata. Markaasay diinta qaadanayeen oo gobinimada nebiga calayhi salaatu wasalaam ku qaadanayeen, iyadoo in badan niyadooda iyo doonistooda ay tahay xoolo aad heshaan. Markaasay diinta markay bartaan oo ay gunteeda u dhacaan, ayay kaanuu yu'thiruuna alislaama cala alxayaati waddunya waalmaal. Markaasay islaamnimada ka doorbidayeen oo ka jeclaanayeen xoolaha iyo nolosha iyo hantidaba ay ka jeclaanayeen. Qofku marka wax bixinayo waa qof yeelay dhawaaqii iyo baaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu baaqay weyn. Waa qof rumeeyey waxa weeye yabooha uu Ilaahay u yaboohay qofka wax bixinaya, qofka xoolaha isku dhejinaya ee waxa weeye gacanta laabaya. Waa qof nafta nasawaadkeedii iyo shukaaminteedii iyo shaydaanka bajinteysi yeelay weeyaan. Ilaahay baa wuxuuna leeyahay, ashaytaanu yaciidukum alfaqra wa ya'murukum bilfaxshaa'i wallaahu yaciidukum maqfiratan minhu wa fadla wallaahu waasicun caliim. War shaydaanku wuxuu idin farayaa xumaanta, wuxuuna idiin yaboohayaayoo idinku bajinayaa oo idinku baqdin gelinayaa saboolnimo. Saboolnimadu waa waxay naftu ka baqdo weeyaan oo iska ilaaliso. Shaydaan baa kugu xuuxinaya oo kule, war waxaa haddaad bixiso iyo gacanta haddaad furto maxaad ku noolaanaysaa? Ilmihii maxay biilanayaan? Reerkii maxay ku tiirsanayaan buu kuleeyahay. Taas hadday goodinta shaydaanka iyo bajintiisa iyo ballanqaadkiisa beenta ay tahay, ta Ilaahayna maxay tahay? Wallaahu yacidukum maqfiratan minhu wa fadla wallaahu waasicun caliim. Ilaahayna wuxuu idiin yaboohayaayoo idiin ballanqaadayaa dembi dhaaf iyo deeqdiisa ballaadhan wey ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala idiin ballanqaadaya. Qofka markaa wax bixinaya iyo qofka gacanta laabanaya, labadaa ballanqaad iyo labadaa yaboo ayuu midiba mid rumaystay weeyaan. Qofka muslimka ihina ka Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu rumaysanaya. Xooluhu waxa ay ku bulaalayaan ee waxa weeye ku barakoobayaan waa waxbixinta weeyaan. Waxbixin xoolo kuma yaraadaan. Nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam baa yidhi, saddex baan idinku dhaaranayaa ogaada. Had iyo jeeraalana nebigu wixii muhiim ahe weyn ayuu ku dhaartaa. Arrinta koowaadi waa maa naqasa maalun min sadaqa, xoolo iyo hanti kuma yaraadaan, sadaqo iyo wax lala baxayo kuma yaraadaan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi weeyaan. Xoolaha waxaa ku soo duulduulaya ee laga yaabo qofku inuu ka ilduufo oo aan hagaagsanayn, waxa weeye ka barax tiraya ee bannaanka kaa geynaya waa inaad wax ka bixiso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, macshara tujaari antum alfujaaru yowma alqiyaama, war nimanka ganacsatada ah ee baayac mushtarka ahow maalinka qiyaama idinkaa faajiriin ah. Markaasay dhaheen, rasuul allah, maxay ku dhacday? Markaasuu yidhi, waad dhaaranaysaan oo iibkiibaad been ka sheegaysaan oo waata. Islaamku wax kasta dhib kastoo timaada meesha loola soo irkanaya xalka naajixa u haysaay waa islaamka weeye. Taladu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu siiyey maxay ahayd? Fashuubuuhu bisadaqa, war sadaqada iyo wax la baxa ku barxa. Waxaa laga yaabaa qofkii wax badan oo aanu uba bereerin oo waxa weeye uu ka ilduufay oo waddo xalaala aan ahayn inay xoolihii qayba kaga soo duulduulaan. Waxa weeye ceebtaa yar ee aad badeecaddaada ku ogtahay ee qofkii kaa iibsaday aadan u sheegayn isha ka laabay sida isugu laabay sida aad siinaysid, xoolaha way barakatiraysaa. Dhaartaas aad leedahay, wallaahi intaasaa laga soo siiyey, intaasay ugu joogtaa, ama aadan badhaaranaynin ee aad leedahay intaasay ugu joogtaa, waxa weeye way barakatiraysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, albayacaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa,
حديث البخاري ومسلم من حديث حكيم بن حزام فإن بينا وصدقا بورك لهما في بيعهما وإن كتما وكذبا محقت بركة بيعهما. نبي عليه الصلاة والسلام يقول لبذا وحكلا يبسنيا هذي هو شيئان وحوية بذا عد قيمها إذا أنت يشوكتي أنت الأسوسية بحرون كشيئان وبينا أي عديان وحبانا يسوقر لديشي ترته بورك لهما في بيعهما إيب كود يهان تدو هذا والله بركيني هذي قريان و أي بيك شيئان محقة محققة وترتردوي الفاظ دو سرع يقول أديك سنيو الفاظ سي اعتباطي أي سكاكتمي وعفوي أما والفاظ انتقائي دورشكو تمي ومعنوي كفر بذا بابا يدكم داكم يسحقي يمحقي أيا الله قال لك يا أيو أيو نبي عليه الصلاة والسلام أولي هاي ويان وحقفك بلاي ذا لك حجاب أيو مركا وادونك تشوغو آخرنا النار تأوي سجد لي جاي سجح حجابي يا وحلا بحر ويان ولا ليا نو عليه الصلاة والسلام يحول صناع المعروف تقي مصارع سوء وحوي سماه الله سمين يو إيو وحبيحين تأي وناج اللي جد بينا يا قف كمال حن يسح حلا إنه أبحه أي كيل على سا تقي مصارع سوء أي كيل على سا نو عليه الصلاة والسلام نبي يحول ما نك القيام قف كاستوى لكيري دونا horti su eegi doona markaas uu naartii arkaya midigtii su eegi doona markaas uu wuxuu hor u marsaday arkaya ay wanaaga bidixii su eegi doona markaas uu amalkiisi arkaya warita qunaara walaw bishiqi tamra warnaata naarta iska jira oo gaashaan yateed sagadhiga waxa weeye timir jeexayna hanuqtay wanaaga iyo waxa la buxu waxa weeye kuma xidna waxa aad la baxaysaa inta uu leegay waxay ku xiran tahay niyad samidaada iyo allaha aad wax kaga doonayso deeqdiisa iyo gacan weynantiisa ku xiran tahay ilaahay subhanahu wa ta'ala alla deeq siyo wey alla hodanaho akoon kasta u buuxa wey alla haduu qof kastaaba waxa uu weydiistay iyo inta uu go'anayo haduu siiyo aan khazaaintiisa iyo akoonadiisu isdhimaynin wey allaha sad wax kaga raadinaysa qofka muslimki waxa uu bixinayo haba yaraade ee waxa weeye ma xaqiro weeyaan ma liito weeyaan nabigu wuxuu leeyahay warti mir jeexeedna ha noqoto iskaga bixiya oo naarta iskaga xijaab sagadhigu nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay